dhismaha masjidka jaamaca ee magaalada Cade Kibir ee gobolka Galgaduud oo socday muddo ka badan hal sano ayaa waxaa saameeyay dagaaladii deegaankan ka dhacay ee bulshadu ay la galeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxana hadda uu marayaa shubka kore Injineer Cali Aadan Jimcaale oo hoggaaminaya howlwadanada masjidkan dhisaya ayaa ka warramaya marxaladda haatan uu marayo Saajidku qaras badan ayaa horay ugu baxay hadeerna wuxuu u baahan yahay intii ku baxday in la eeg iyo in ka badan intaba Saajidku hadii la shubo oo xaaladda hadda uu taagan yahay uu ka gudbo waan rajaynaynaa insha Allah inuu si fudud mar dhow uga gudbo wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan waxaa ka mid ah in la galo salaaxmadiisii oo masaajidkii muxuu ahaayay la salaaxo labo rafiinadiisii in la dhammaystiro ay ka mid tahay tunnelkii oo kale daaqadihii iyo albaabadii inuu u baahan yahay inuu u baahan yahay qalabkii korontada sida fiilooyinkii layrarkii tubooyinkii intaas oo dhan isku xiri lahayd marawaxadihii samaacadihii iyo maaragtay mikrofoonadii masaajidku u baahnaa waxyaabahaas oo dhan insha Allahu masaajidku u baahan yahay culimada magaalada oo ay ka mid yihiin sheekh Nuur Cabdi Cilmi sheekh Maxamuud Maxamed Haybe iyo sheekh Cabdikariin Cabdullaahi Xuseen ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay ka gacan siiyaan dhammaystirka masjidkan waxaa la idin ka rabaa diinkiina naafice qofti wax sadaqaynaysa haddaan abarjirin masaajidkaas oo jaamaca oo haddaan abarjirin dhowr bilood kor banaana ama asagu dhamma aan dhisno inoo duusanaa oo haddeer la dhiso la toosiyey waxaan doonaynaa muslimiinta maqlayda hadalkaas in masaajidkaas ay ka qayb qaataan iyagoo haddaan abarjirin ixsaan iyo wanaag haddaan abarjirin ilaahay xaggiisa uga raba ee qofkii maalkiisa ku dartana see nabigu noo sheegay salallahu calayhi wasalam qofkii bayd dhisa ee maalkiisa ku dhisa jannada guriga looga dhisaya marka faa'iidadaas badan oo ilaahay noogu sheegay nabigiisana noogu sheegay salallahu calayhi wasalam masaajidda ilaahay baa ku mahadsan ugu ilhaamiyey marka meesha uu marayo masaajidku injineerka ka warbixiyey waa maqlaysaan waana u jeedaan marka dadka maalkooda ku dartay maanta way ku farxayaan haddana marka waxaan leenahay muslimiinta nala dhammaystira meeshaas uu soo gaaray ilaahay baa soo gaarsiiyey alxamdulilaahi marka waxaan leenahay na gacan siiya waxoogaaga yaroo hadda u tabar la'nahay markii masaajidkii waxaa dhow lagu cibaadaysan lahaa walaalayaal waxaad ii sheegayna masjidku meel fiican buu marayaa meeshana muslimiinta ayaa soo gaarsiisay ilaahay ku mahadleh annagu kaliya waxba aanaan qaban waxa weeye markaana wuxuu taagan yahay gabangabadii masjidkii jaamac ahay oo magaalada weeye oo ugu weynaa magaalada oo jaamac ah intooda uu naga duusanaay meel jimcaha lagu tukado waa la waayey jimcaha meel lagu ogo waa yartahay oo meel jiingada lagu tukada waa lagu kala cararay waxa weeye marka haddana waxaa dhow waqtigiisii cibaadada waxaan idin ka codsanaynaa qofka hadda maal wax ku bixi waaya inuu noo duceeyo oo usoo duceeyo baydka ilaahay masjidkan oo hore u ahaan jiray dhismo gaaban oo duugoobay ayaa la dumiyey si dib loogu dhiso waxaana uu ahaa xarun diimeed oo dad badani ay ku bartaan qur-aanka iyo qaybaha kale ee shariicada islaamka iyadoo haatan la doonayo dib in loo casriyeeyo si howlihii cibaadada loogu qabto maxamuud cabdi dirshe warbaahinta qaranka cade kibir